daawadayaal ku soo dhawaada warbixin aan idinka hayno wararka la xiriira doorashooyinka Soomaaliland ka qabsamay 27-kii May ee isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Bulshada Soomaaliland ayaa si weyn ugu dhagtaagaysa xildhibaanada soo bixi doona iyo xildhibaanada xadi doona ee dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland. Bulshada gobolka Gebole ee caasimadda gobolka ayaa si weyn ugu dhagtaagaya xildhibaanada magaalada Gebole u soo bixi doona. Waxaa caawa baraha bulshada lagu faafiyey warar been abuura oo sheegaya in guddiga Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Gebole ay soo saareen isla markaasina ay ku dhawaaqeen xildhibaanadii soo baxay iyo xildhibaanada haray. Guddoomiyaha Komishanka ee gobolka Gebole Maxamed Daahir oo aan la xidhiidhna ayaa noo sheegay inay wararkaasi been abuur tahay isla markaasina inay waxba ka jirin. Bulshada magaalada Gebole ee caasimadda gobolka ayaa si xamaasadaysan ugu dhagtaagaysa waqtiga lagu dhawaaqi doono xildhibaanada soo baxay iyo xildhibaanada hadhi doona, waxaana la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda. Bulshada magaalada Gebole ee caasimadda gobolka ayaa iyadu ah bulsho aad u sugaysa isla markaasina xiisaynaysa waqtiga ku dhawaaqayaan Komishanka Doorashooyinku ee gobolka Gebole. Si aad ula socoto wararka ka soo kordha, la soco telefishinka caalamiga Badcas si aad u dhaahato wararka cusub ee ka soo kordha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Gebole iyo xildhibaanada lagu dhawaaqi doono iyo xildhibaanada hadhi doona. Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badcas, xarunta guud ee telefishinka ee magaalada Hargeysa.